inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alla qabriga oo waasiciye waxa maanta aasqaran loogu sameeyey magaalada Boorama. Marxuum caaqil oo Cali Caate Qaliile oo ka mid ahaa caaqilada muxtarimka gobolka Hawdal oo habeenimadii xalay ku geeriyooday magaalada Boorama. Aaska marxuumka ayaa waxa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda maamulka gobolka, madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo bulshada qaybaha kala duwan. Waxana markii salaadda janaasada kadib mas-uuliyiintii goobta ka hadlay Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo xilladii qaraabada iyo qaranka Soomaaliland uu ka baxay samiriye iimaan saadiq uu ka siiyo. Hadhaagay nagu soo hararay buu ahaa. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, qabriga Allah u nuuro, inana kuwii ku cibro qaata halkaas la wada tagay Allah naga yeelo. Ilaahay inteena ka hadhayna samiriye iimaan Allah ka wada siiyo, sanadu firdowso Allah nagu wada kulmiyo dhammaanteen. Ilaahay oo Cali Caateeye waan u garanay muddo dheer nin hoggaan dhaqan ahaa, ahl diin ahaa, dadku ka nabad galay. Ilaahay xasanaadkiisii hau labalaabo. Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, sabir iyo iimaanna Allah ka siiyo ehelkii, caa'iladii iyo dhammaanteenbaba. Ilaahay inaan kala moogtahay nagu dambi dhaafo ururkaan isku imanay. Aad iyo aad wuxuu ahaa nin qiimo leh, nin dadku ka moogtahay nabad galay buu ahaa, nin hoggaan dhaqan buu ahaa. Waxa weeyaan ilaahay intaasoo ku dhaakaji saay siiyo. Ilaahay raajicun, ilaahu naxariiso. Sheekh Cali Caateeye Qaliile, ilaahu naxariiso. Yerisiisii baan joognaa, ilaahu u naxariiso. Luxtiila u qabooji kafaqa, ilaahu cusbuuraysay qabrigii qiyaama, ilaahu shafiic aqaad. Naftiisii waaye nebigu Maxamed, ilaahu la xariiri. Warisadiina ilaahigayow, samir iyo iimaan qaniya ilaahu ka sii. Geerida ama aaska oo Cali Caateeye Qaliile gadiid oo ahaa caaqil ahaana sheekh, anu waxaan u garaadaystay oo Cali Caateeye isagoo masaajidka safka horuun fadhiya oo kitaabka halkaa ka dhigaysa, hadday salaad la tukanayna safka hore ku jira. Ilaahay dambi dhaaf intii uu shaqaystay ee ummaddana uu shaqeeyey, Ilaahay horta ugu dambi dhaafo. Runtii anigu intaan u garaaday sida calaamad wanaagsan mooyaane calaamad xun maalinna isagoo lagu tilmaamaya maanan arag. Dadka farakutiriskaana uu ahaa ee runtii nagu hadhay, ilaahay halkiisiina beddel khayr qaba oo booskii uu inaga joogay noo buuxiyay. Ilaahay haynoo soo saaro. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariiso jannaha siiyo Chief Aaqil oo Cali Caateeye Qaliile gadiid. Hadal badan kulli uma baahno, qofku marka halkan la joogo duco u baahan yahay. Ilaahay qabriga u waasiciyaan leenahay, cadaabal qabrigana Allah ka ilaaliyo. Maanta uu ka tegaa dunyadii, wuxuu ku biiray aakhiro, ilaahay halkaa ku jannayo. Ducuun baan maanta inala gudboon. Wanaagiisa qofka dee janaasadiisa ka muuqataa. Wuxuu ahaa nin caalima, xeer beegtiya, had iyo jeerna runta aan ka tegin. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan caaqil oo Cali uga baryaynaa inuu jannadiisa ku casuumo, inuu ilaahay ka dhigo marti la soo dhaweeyo. Oo Cali, ilaahay samiriye iimaan ha naga siiyo, inaga iyo ehladii qaraabada ka baxay iyo dhammaan bulshada dhanba. Oo Cali, waxaan ku xasuustaa ama ku xasuusan doonaa haddii ilaahay iraahdo inuu ahaa nin xeer beegtiya oo dad yaqaana oo garasho leh oo runta ku go'aan qaatay inuu ahaa. Waa marxuun maanta loo markhaati kacayo inuu ahaa oday kusutan wanaagga iyo isku soo dhaweynta iyo nabadaynta. Wixii dalka iyo dadkiisa u qabtay ajir iyo xasanaad Allah ha uga dhigo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, qabrigana Allah u nuuro, inagana samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Gaar ahaan reer Cali Caateeye Qaliile, ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto caaqil oo Cali Caateeye. Horno ahaantii ha dadka farakutiriska ee waxgaradka deegaanada gobolka Awdal iyo Soomaaliland halkiisiina la tabi doono. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo dhammaan warisadii, qaraabadii, ehelkii iyo ummaddana. Waan uga tacsiidanaynaa Cali Caateeye Qaliile, Allah u naxariisto. Ummadda ka wada marta kacda wuxuu ahaa ilaahay qabriga u nuuro, Allah u naxariisto. Haddaa ka nabadgeliyo nabigiisii Allah ha la xidhiidhiyo. Oo Cali wuxuu ahaa nin aad iyo aad xeer beegti u ah, weliba xaqa ka hadla,
runtana sheega mana dadka meelaha ka hadlana ma hayna wali nin wuxuu iska aamusan laakiin marka xeer ay noqoto la isku yimaado wuxuu aan nin rusheege Allah u naxariisto samiriye man Allah ay naga wada siiyo eeladiisi samiriye man Allah ka siiyo wuxuu ku caan baxay runta inuu sheego mar khaatiba nooga nahay ilaahay qiyaama aanu dadka yaanu dadkan qabyaaladu aad iyo aad u dhex gashay maay laakiin xaqiiqadu ka hadli jiray runtu ka hadli jiray Allah u naxariisto Ilaahay u naxariisto hageeyo Ilaahay jannada ka waraabiyo Ilaahay dambigiisa ha dhaafo ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan gaar ahaan gobolka Awdal dhaqankiisa ee Ilaahay ma taqaanay ee sabriyeyna ka siiyo intaan ku aragnay xaafidul quraan buu ahaa nin aad u cadaalad badan buu ahaa intaa la noogaba warramiyay waan u taagnayno waan aragnay calaamadahan ku aragnay bay kamid ahayd nin aad u islaamnimadiisu u muuqata buu ahaa oo caabida ala rasuuli kariim inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun insha allahu ta'ala kulli ilaahi subxaanahu wa ta'ala jannada allah ka waraabiyo dadka ka wada markhaati kacay oo markhaati dadka ka anaga waxa noo muuqata masjidka hadda aan ku tukan jirnay masjid uu Abu Hurayra ayay masjid oo minbar buka salaadaha ayna dhaafeen salaad subax iyo salaad casar dhamaan xidhiidin jiray Allahu naxariisto oo cala caateeye Allahu naxariisto Allahu naxariisto Nabi Maxamed Allah la xariisiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Cabdirsaaq Umar Macad Awliyo Telefishinka CBA Borama